مشرحين تكلاه عبد قني عبد الله احمد او ترتما يقولها ديغان كي دغمدا برعو يسدو كليتو مهد احمد كاهن او ترتما يقولها وكيلاد سومالي لان قبل كتقدر اي مانت وحاي تاغرياشو دسوين سغ سو حاضرين فغارها خيريه دي مغالدا برعو سي موجيان تاغيرد با حد له هيان مرشحين تاني تاغرياشن كلا دوون اي لبدن مرشح يا سيتي بوردد اي كو خدين سوورد لبدن مرشح يا سدو كليتا عالن كاستانتا وحزبغا معارض كاي ودني لبدني مرشحي عبد غني عبد الله احمد يمهد احمد كاهن يسدو كلا تحبنا كميد وحقرد كي هاوينكا تاغرياش مرشحين تاني ايوم هاد علي تاغرياش وحاني تلمامين ان مالين تعودكا سوين ليسو بربرتاغو waxaan halkan uga jeedinayaa labada musharax taageerayaashooda in ay maalinta 2030ka codkooda sida ay maanta cududooda u muujiyeen ay gobolkii Togdheer u raxeen in ay cududoodana iyo fartoodana ugu hiiliyeen oo ay codkooda ku hubsadaan labada musharax musharax Cabdiqani oo calaamadiisu ay tahay 304 iyo musharax Mahad oo ay calaamadiisu tahay cagaf waxaan ka codsanayaa in aanay codka iyo fartoona la seegin gobolka Togdheerna waxaan u rajaynayaa musharaxyada sharafta badan ee qiimaha badan ee gobolka Togdheer u dhashay siday u dhan yihiin insha Allah bismillaahi karim waxaan rajaynayaa guul inay soo wada baxaan waxaan anigu u sheegayaa waxaan leeyahay taageerayaashayada ha lagu hoobsado farta maanta maalinta 2030ka May yaan la kala baydin yaan la isdaarsanin yaan la isdhiganin maalintaas koobka la qaadaya maanta maaha maalinta koobka la qaadayo maalintaas ayaa inoo ballana taageerayaashayda maanta waa maalintii u horeysay ee aynu banaanbax sameyno maadaama aynu maanta maalintii horeysay ee aynu banaanbax sameyno cududeenna iyo awooddeenna waa muujinay taageerayaashayda kuwa Mahad Axmed Kaahin waxa aan filayaa haddii Ilaahay ka dhigo oo Ilaahay naftay idin daayo in aad maalinta 2030ka May sida aad hiiliyo hooba noola garab taagan tihiin in aad insha Allah bismillaah kariim codkana isla ka garab taagi doontaan waxaadka aan taaganahay ma khasaari doono waxa aan doonayaa in aan degmadayda horumarkeeda ka shaqeeyo waxqabad ugu horeeya ee aan doonayo in aan qabto waa haddii ay biyo tahay haddii ay caafimaad tahay haddii ay fiyo dhowr owl waxa uu ku suur soo uraba ay tahay waxaan ka codsanayaa dhammaan taageerayaasha maalinta 2030ka May inay fartooda ku codeeyaan oo ilaashadaan labada calaamadood nambarka iyo calaamada cafcaafta haddii Ilaahay ka dhigo haddii aynu taa xoogga saarno oo ah finalkii maalintii ugu dambeysay ee wixii shanta sano aynu ku soo shaqaynaynay oo aynu xil iska saarno waxaan aaminsanahay inaynu guulaysanin waynu haysanaa cod inagu filan waxaan ugu ballan qaadayaa dhammaan taageerayaashayda haddii Ilaahay ka dhigo marka aynu soo baxno inaanu ka shaqayn doono danahooda oo aan ahmiyad gaara siin doono waa Khaalid Bakayle wararka Maan TV برو